kulan kan oo lagu soo bandhigay muhiimadan waaxyo cusub ee ay u yeelan doonto tayada dhawrka iyo halbeegyada waaxyaha kale ee wasaaradda ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada federaalka Marwar Nuuriye Aadan Ciise, wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimiyaasha waaxyada, la taliyaasha wasaaradda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka taageera waxbarashada Soomaaliya, agaasimaha waaxda tayada dhawrka iyo halbeegyada ee wasaaradda Marwo Maariya Sakariye Axmed ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada kulankan, isla markaasina u mahadcelisay hawlwadanadii kasoo shaqeeyay inay waaxda halkan soo gaarto iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladda. Wasaaradda waxay isku hawshay qeexida waajibaadka iyo mas-uuliyadaha xulashada iyo tababarida hawlwadeenada waaxda si loo helo hawlwadeeno xirfad leh oo si hufan u gudan karo howlahooda shaqo. Sidaasoo kale, waxaan diyaarinay qorshe howleedkii aan mudnaan ku siinay diyaarinta habraacyada saldhigga u ah howlaha tayo dhowrka oo ay ugu muhiimsanayd diyaarinta qaxayndaabka tayo dhowrka iyo halbeegyada waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Doore oo ka qayb galay munaasabadan daahfurka waaxda tayo dhowrka wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay inay muhiim tahay waaxdani. Waxaan annagu aan diiradda saarnay tools badan ayaan develop gareynay, inkastoo ay wax ka dhiman yihiin. Aan rajaynayno in waaxdanada quality assurance-ga iyo waaxda federaalku ay wax badan ay kala faa'iidi doonaan. Iskuullada tools lagu dabagalayo ayaan sameynay, runtiina wax badan ayayna tartay oo iskuulladii iska baalganacsiga isaga furnay oo ilmaha lagu dhibaateynayay intooda badan waxay noqdeen kuwo aan standardkaas iyo heerkaas aan la jaanqaadi karin, waana ku guuleystay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan ayaa sheegay in waaxdan tayo dhowrka ee wasaaradda inay wax badan ka qaban doonto waaxyaha kale ee wasaaradda waxbarashada. Inti kasta oo wasaaradda ka jirta ayay waxay ka caawisaa in tayadii markaa la ilaaliyo oo ay la qorto markaas dokumentiyada ama sharciyada ama siyaasadaha ama habraacyada muhiimka u ah sida departmentiga ay u guuleysato. Laga soo bilaabo departmentiga qaabilsan waxyaabaa loo yaqaan basic educationka sida primariga, secondariga iyo wixii kasii hooseeya primariga la oqon jiray, iyo departmentiga iyo departmentiyada kale oo qaabilsan sida waxbarashada aan tooska ahayn kala oo qaabilsan waxbarashada midda degdega ah iyo midda farsamada gacanta ah iyo noocyada kala duwan oo dhanba inay mid kasta si gaar ah iyo inay departmentyada sida xafiiska annaga qaabilsan arrimaha imtixaanaadka iyo isagana inuu maadaaba uu muhiim yahay iyagana inaa saas oo kalta la shaqeeyaan. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa saxiixay qaab dhismeedka tayo dhowrka iyo halbeegyada oo lafdhabar u ah dadaalada lagu tayeynayo wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka cadeeyo in wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ay ka go'an tahay inay hirgeliso nidaamka tayo dhowrka oo lagu hubinayo heerka tayada waxbarasho ee dalka. Maxamed Juhar, warbaahinta Jubbaland, Muqdisho.